إلهو قولي وحكا لون إسوي ديلي سوابا هرقيسة إيقو دهان ري سومالي لان إيقا القعاي السومالي إنما أوقين حريدو دي حمر قي وحلوقو أبار قدي عمل علي حاجات اسمها في بعض الهوبيات اول تركتها هل حد الرد؟ بس كو قبرك يحصوغ قيستي أما بس كو هذا الكود دفاعي لغفل معي قرواقسي يقروشي وحسن لغب مارمانا إن دادك إنتي دمير له إيه أبنو نقول حقوق الإنسان يكون هدمدو قادي إنا يفهنان تاريخ تدبتها إيه عواقب درادة كدلتاي وحنان فلسفري دادك أن تاريخ نور الدرسي قلت كو دي هروي كو عدعشي له معنية الوحي هاي حتى وحي هروي دعاي لقد دعران بقين عون لفهمين قالت كي يسين عيه روي صون نغنوضان سويال كتاريخ وحقيريا إن أول سياسة ذات أن ليس ماهن شعب كنا هدان المروربة شرعي حرب إياهن شباب حقوق دي سيح ويدي سكوي راشمين إلو لحظة هيو كالي تنس إيا عدالة درو أنضبر لهاي مرك حقتا أول سياسة ذاتو حوق لغو بوغي سيدا ياليد محمد سياد بريح الفريسو واحد كان تاين شعب لغو قصفو آموس أداء إيا أمان شوكتا تيتان لو هرقليو حددات حرق تدي إيا قربحين أيال لأديك سيدا مرك هندسها كاليتاليس كسعون واينا واحد حقتا إذا إلها قاركود عليه يبراه لغو أبارو هرقيسة وحددك اللي قدل اتري نيال لغو مقعداري بركة وبوره استيلة اسكره بيسم واسببر فليدا ايا قف كليا وطير وغو حلم رساس كفر ويسم واحد اللي يري الدوسي حفصيبه وكابور ما ومهماه عقلي ايو ويا أركتب بدن حمبارسن كلي تلسكونا وحوارا انت للعب سنعيو كالدى السنة حق شعرك يدن استيالا دمير لهاين نكوبة وحوى ديك سنو ماكي سيدا قفر ديك السلالين لغادين كلي تلسكو قدريا أول يقع عنا لب أول يقع تتيسا ولغا لفهمي إن حري الله عن التهاي عرد شوكتية بمشا صور نغنغن إيسا ايا اسنا لغو لواقع كون يسلال بقول يكو بي سديتن كي سي لون سوع الشدو حرنمية حقوق واهو ريلا داوي سيدا دعو ليلي اذا هنوضع هسا ياشا تولد يا اسنا ملد قالم يسيوحا هيد مشين اوود قلب ايا اسكر بغن ولدد ايشتو صدح سنو كدب كون يسلال بقول يسدح يسديتن كي وعداتي أسانا ما يهانا قاضي وعسكرتي اللي قبقي تيري وبلع ديكتي إن عسكرتها إداوعي كران ويديلي كران نفتو ذا نهران وحاي كانتي كالي تانسكي مانكي يقلبي كو أبقالي إنو فيا ربي ذا كبهو يكو سيدي رنادان حريقي يجب تلكي لغوها يستحقون كدور يطوان سنو يمركي يقول بحنتي ننتير لوغو حرا أي شقين وايين ايا عسكرتي محمد سياد برمعين مودي وفلال وحوشني معا وانهرال وعلا واحا فلال كاميدا
markii nin la odhan jiray cabdidheere ay gebi leh askartu intay batrool ku shubeen dabna qabadsiiyeen isagoo gacmaha iyo lugaha ka xidhan. ninka dhamac shidan kolbe ku rogaayay cabdidheere oo la yidhaaho yuusuf cabdicali kuna magac dheer tuke waa uu qoslayaa. waxaa kaloo tuke lagu eedeeyey inuu mas-uul ka yahay qodbixin 120 qof in ka badan oo koox koox lagu dilay gebiley 1978 ilaa 88, qaarna iyagoo gacmaha iyo lugaha ka xidhan gaari xawli badan ku socda dhulka lagu jiiday oo si silic badan naxariis la-aana loo dilay. falalka noocaasi waxay muujiyeen cudub nafsi ka sako in askarta siyaad barre ay xoog xoolo iyo xeel wax ku tari waayeen. markii rag soomaaliyeed inay xixidheen oo la diin iyo dhaqana harca dadkoo daawana ayay ku gubeen 1978 way cadday inay wax ka daran la imaayaan. taasuna way timid kadib April 2, 1988 markii Mangistu Haile Mariam iyo Maxamed Siyaad Barre ay ku heshiiyeen in labada dhinac curyaamiyaan xuriyad doonkii ay taageeri jireen. SNM oo u aragtay in heshiiskaasi ururka burburin karo ama hadafkooda lumin karo ayaa weerar ku qaaday saldhigyadii ku yaallay magaalooyinka. hase yeeshee iyaga iyo shacabku may filayn in magaalooyinka hub culus iyo dayaaro lagu garaaci doono tii oon loo aabba yeelin caruur, dumar iyo waayeel. waxaa la yaab leh filimka uu hoggaanka siyaasadda xisbi uu ka duubay duqaynta Hargeysa inuu ku bilaabmayo muuqaal calanka Soomaaliyeed iyo hees lagu ammaanayo midnimada. duqaynta Hargeysa iyo gumaafka shacabka askarta ka waramaysa iyagoo iska dhigaaya inay midnimada ka badbaadinayaan kuwii markii horeba keenay. fiirsayn askartu had iyo jeer ka hadlayaan cadow maqli maysid iyagoo ka hadlaaya in dad rayla, dad Soomaaliyeed, dad muslina ama maati la laynayo. Kornel Weyskeedu waa nin xeel iyo xirfad badan u leh farsamada madaaficda. waxaa loo keenay inuu qayb libaax ka qaato burburinta Hargeysa iyo naafaynta shacabka. markaad dhegaysatay waxaad moodaa inuu dhigaayo daris habka naxariis la-aanta. kadib markii muddo badan dagaalku u socday, cadowguna soo galay magaalada, waxaa kalifay in madaafiicda aan isticmaalno. waxay ahayd cadowgii oo guryo galay, guryihiina ciidamadii ay si fiican uin kuu faltami karin. si loo naafeeyo ayaa kaliftay in madaaficda aan la isticmaalo. haddaba way kala duwantah isticmaalka madaaficda goobta dagaalada caadiga iyo magaaladu way kala duwan yihiin. haddaba qaabka dhismaha madaaficda goobta waxa weeyaan dhowr xeemood baa ka kooban qaybta xeynta kalifka guud, xeynta daamurka iyo xeynta airborka musallax. xeemaha waxaa loo kala fogiyay hadba noocyada iyo hubka kala yaal isticmaalkooda. marka laga soo qaado xeynta kalifka, waxay ka kooban yihiin noocyaha madaaficda kala ah soddon, 105, 85, DM3 iyo DM2020. xeynta kaydka kalifka
oo ah tan ugu muhiimsan oo ah xaanta masallaha waxay ka kooban tahay BM ku ilaabatan 100 mm iyo BM 3. Hadda mas-uuliyiinta waxa weeye berigo waxa dhici jirtay markii dagaalka caadi yahay dugta mudaafiicda nooca mudaafiicda inay yaalaan maadaama ruuha noocyaha badan waxa loo dhigo waxa weeye hadba in la isticmaalo nooc kasta oo mudaafiic ah meeshuu ku habboon yahay, kuwa tiro toosan, kuwa tiro qaloocan iyo kuwa kaleba. Xeynta dalka guud waa xeyntii ugu horreysay oo falka ka bilowday, kadibna markii la arkay inuu cadowga uu meel kasta soo galay ya waxaa la abuuray xeynta tan oo hadda anigaan hogaamiyankaahay anoo ah madaxa waaxda goobta isticmaalahayaa xeemaha oo dhan, kuwa talfi guud, kuwa jaamuca iyo kuwa masallahba. Waajibkan waa kala qaybsan yahay, qol walba waajibkii aagi la siiyey inay naafiso ayaa laga doonayaa. Marka anigu waxa inaan waajibka siiyey iraahdo waajibkiina waa aad kadibna ayaga inay fuliyaan. Haddana waxaan filayaa waxaa dhawaaqa aad maqlaysa waa magaasadii tiirada toosan oo bilaabatay kadibna kuu kala xuxiji doono. Kornel Cabdillaahi Shaarub isna wuxuu xukumi jiray saddexda goobood mid ka mid ah ee magaalada laga duqeynayo. sidaas ayaa ilaa maalintii hawsha la bilaabay ilaa maalinka maanta hawsha halkaas aan uga fulinayna meel fiicanna waa noo maraysaa. Ilaa iyo haddeerta aan kula hadlayana waa taas weliba taagana waa baxa saaxabid. waxaad u fiirsataa inta qumac madfac ee qori walba barbar taalla. Inta ayay in kale ooli noo muuqan ayaa hargeysa lagu ganaayay. saraakiisha sarsare oo uu wato jeneraal axmed warsame oo xukuma ciidanka hawshan dhumaadka wada iyo jeneraal siyaad daawuud guule ayaa qiimeynaya iyagoo dul saaran saqafka taliska dhexe sida magaalada hargeysa loo burburinayo. jeneraal axmed warsame wuxuu iska dhigi jiray nin ahludiina oo wadaada, haddana isagoo tusbax rogaaya ayuu qiimeynayay dadan waxba galabsan iyo magaalo dhan sidii loo burburinayay. bal dhegayso go-aanka uu ka gaadho jeneraal axmed warsame wixii laga yeeli lahaa masaajidka labada minaaradood leh ee loo yaqaano Kuweytiga, shacab badanna ay u baxsadeen.
markay ka baxeen hargeysa dadkii ka badbaaday duqeynta madaafiicda iyo dayaaradaha ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran si loogu wargeliyo kuwii taageeraya dowladda iyo gumaadka reer hargeysa. Janaasiya daawuud baa la hadlaaya dadka ku ururay goobta maanta uu ka dhisan yahay hudheel minsing. Saddex arrimood baa fiiro gaara u baahan. Ta u horreysa waa beenta wakiilada xisbi ku-sheegu ay ku maaweelinayaan taageerayaashooda tii oo hargeysa la burburiyey oo meydku wadhan yahay. Ta labaad waa habku jeneraal siya daawuud ugu andacoonayo qadarilaa xasuuqii iyo burburkii ka dhacay hargeysa isagoo eedda ka fogeynaya xukuumaddii kalitaliska ahayd iyo gacanku dhiiglayaashii difaacayay. Ta saddexaad waa dadka badan ee tuman ee mutacallimiin, wadaad, waayeel iyo dumar leh ee ku diirsanaya in hargeysa la burburiyey dadkeediina la tirtiray. Bal hadda dhegayso shacabka iyo waxay ku wada hadlayaan. Waxayna tahay aragti ahaan siyaasiya ujeeddadii aan ka lahayn shirkan waxaa halkan ka soo jeediyey ogaha gudiga degmada iyo gudoomiyaha maamulka gobolka ayaa ka soo jeediyey. Inta aan ku darayaa waxay tahay mabaadiida guud ee hogaaminta xisbiga waxaa ka mid ah mabaadiida iswargelinta hadalka nadabkiisii waxaa sheegay mas-uuliyiintii iga horreysay hase yeeshee waxaan ka arkay mas-uuliyiintu waxa weeye waa kasifaynta magaalada hargeysa meydka yaalla burburka iyo waxa ka muuqda ay u geysteen waxyaabahi ka dhacaydinaheeda kasifaynteeda weyaa meydka suunnimid iyo sibu abaabur jeeso dasmoolisiin noloshii magaalada iyo inay iyo shaqaaluhu ay ku soo laabtaan hawlihii ama horisdeedka ahaa ama howl maamulka ahaa oo dib usoo abaabulo noolayn nooleed weye waxa maanta halkaan suuna. Waxaan filayaa qofkii wax garanaya inay ku furan tahayba oon sidan kale ula fahmayn ujeeddada aan suuni magaceeda keliya arday Yuusuf Cawaale reer Hargeysana ah. Aniga lafti ahaantayda shaqsi ahaantayda bil iyo shan iyo toban habeen ayaa ku jiray intii magaalada la garaacayay yaa oonan dhalla uga baxay bil iyo shan iyo toban habeen jaarkaygii ahaa injiraankaygii way ka dhaxeen wax yaroo qadar ah oo xaafadaha kale ka yimid iyo aniga maalintiina mustijaamaca weyn oo kuwetiga la yidhaah ayaan tegayn
ninkii dee alla ku simo meel walba way ka garbata, meel walba way ka duqaysa, meel walba way ka gelisa masaajid iyo guri iyo midna umay kala aaban yihiin. Islaami sidoodii noolmay dagaalamay se waxaad garatay ma meel walba way tuqaya naga saa u fadhin u halkaa ka soo galay halkaa ka soo galo halkaa ka soo taanaygu u hubeynayay saddex maqsim bahayda saddexdii maqsim ba sidaas oo kale kan badan anigoo ugu fadhiya subax ugu fadhiya iyaa maqaadiirta weeyiyo dee waqti aan dhammaanine aan isidee adshaah yar kasta tigo digada u baxo in yaroo soo qaadan dhaxdan gambarkaan ka kacay ilaahay wejigeeda taaka kala jeexday marka amaka salay ma qabto nafsami iyo niyo muhali siyal may doonahay goormay kugu dhaceen baan leeyahay maalintii halkaan guriga aroortii waagii igu beryay qoltaan arko jabhadu halkaa maraysa maalmo ugu yeedhaana waxaan dhahdaa waa riyaadihee waxaan isleeyahay anigoo dibadda jooga hadday talay qabsato uu igu dhaco ciidayga xereeyeen ciidaa sidaa wuxuu naysay dadka u boonaysa qofkii baxaaciidaa cunaysa maydkii oo meesha buuxa haa qofkii intaanu go-inba ma ku dhacday ma dhacay ciidaa kala boogeysa ya waxaan idiiga xereeya waa dumadiina ciidiyay cunayay ya hadday igu dhacdo xaasha baa la yidhi ilahay wuu iga badbaadi ilahay wuu iga badbaadi karuwaa iid jaama oo caaqila ree hargeysana sideetankii waa jooga habeen ay dagaal buu ka dhacay way waxay ahayd habeen cajaayib habeenkii ilaa labiyo tobankii markuu urbadaadku uu baxay subxii markuu waagu beriyey kaare iyo matacuma magaalada ku raa markaa waxaa dhimanayay oo dadka markaa madbac iyo kaaruhuba ay leelayeen dadkii sicibka ahaa way anugu waxaan usoo joogay iyagoo dadku aad moodo in haddii lahay ahday intaba isu jiraan tallaabo tallaabo dadku matbac uu ku dhacay magaalada madbac waxaa lagaga soo ridayay halkan goobtan taaganaa ee warshadda kabista uuta yare saaran baa lagaga soo riday iyadagoo markaas daami iyo adeecadda iyo masaajid halkaa ku yaallo kuweyt kuweyt laga dhisay ka labada nolodood leh isa madaafiilda iyo ilaa inta ka dhexday baa lagu soo waxay waanu arkaynay madaafiilda halka ka soo dhacsoo beriga markuu gaacu soo baxayo marka dadku sidaa loo xaaqayay ugu dhimanayana qiyaas ma leh kanu waa cali warsame oo ree hargeysa nin baa mushtariina ah waxaan igu noogu sii daraa anigu aan xusuusanahay markii ay magaaladii inta lagu furay madaafiil oo loo kala eegay in wax soo galay iyo wax kale la eegin ay annagiina nagu khasabtay xaggii madaafiicdu ku dhacaysay ayay nagu khasabtay inaan marro oonu isnidi mala halkaasaa idiin wax xii kolka dayuuraddu marna dayuuraddu baa xushaysa marka kalena madaafiic lagaga dhinayay lagaga soo dhinayay madaarka iyo ma garanaysaa daamurka ayaa ku dhacayay magaalada oo dhan gebigeedu dandoo raqiiq bay noqotay dabeedna sidaasaanu anagu magaalada wixii ka bixi karayay wixii kala mudhinta wixii ka baxayana dee buurahaas maanu baxa kani waa maxamuud axmed cabdilaahi nin aqoonyahan oo ree hargeysa fasaxbaan ku jiray oo hargeysa ku joogay waxaan ku soo daareeyay markii aan garaacay waxaan doogay jimcihii furcaa la soo galay ayaa hargeysa kaa ma baxay adoonyadii sabtiga si aan uga raaco diyaaradda wali garaacila jiray dabeetana aroortii gurigii wakan soo la baxay jimcaad bas baan raacay bastu markuu dhexda nala marayo hargeysa nagalaan baxay ayaa nagu joojiyay markaasaa meel kantarool ciidamaa nagu soo faylay waxay lahayn furaca la qabsada xalay noqda socod ma jiro magaaladu ku soo maa hargeysa magaaladii bakhaarada gabaalii milatari intay cadaabka xagga dambe ugu dhigtaan bakhaarada guranayaa manusona oo magaalada si kalaba taalan saa masaagka tagna baan ahayn duwaadida ama doorashada ugu tagayaan waa jabsanay waxaa la bilaabay sideetan kun oo xooga laga qabtaa
Dr. Ahmed Haaji Cumar Askar wuxuu ka mid ahaa dhakhaatiirtii joogta Hargeysa 1988-kii markii magaalada lagu garaacayay kub culus iyo diyaarad. Wuxuu goobjoog iyo maraka ahaa dhaawacii iyo dhimashadii gaadhay shacabka. maalintii markii dagaalka halkii ka bilaabay anaga waxaa noqonay crossfire artillery tank hub yaryar wax walba waxaa noqonay meesha isku leeyahay crossfire guriga waxaanu gelaynay kubalina saddex xisho ayaa dagaalmay saddex xisho aanka joognay
waa qofkii horeeyay ka shaqeeyay. Yes, markii aan arkay qofkii horeeyay waxaan soo saaray shaqada ii fayu jeedin. Waxaa igu jiray tailors, scissors, maqas, ensiti. Markaa la soo baxay gurigeyga labadii waqti. Qofkii aan saaray yartii waxaan shaqeeyay. Babaatay wax kale. Wax kale. Shaqeeyay. Waa shaqeeyay gurigeyga dhan saartay. Waa shaqeeyay aniga meeshii u jiray. Haa. Yes, sir. Oo soo jeedo. Waa. Di kala oday kala isna sidoo kale aan isku soo jiray lessons. Labada oo dhan. Waa. Isna sidoo kale soo jiray. Yartii waxa safeystay. Habeen iyada garwaan shaqeynay inta aan operation diyaarinay waxaan markaa isku organize kareen inaan helo material. Sax. Dibu iyo qalab. Infusions. Ay fi. Waxa loo fiican helo dhab. Waa. Stor baan yar. Markii dambe saddex aguri si ka dhan ayaa aan sidan. Ana waxaan ku shaqeynayna maalintii dambe waxaan isbad karay sidii arid. Waa. Dhuhur baan garanay anoo ka soo baxay meeshii lagu qalay. Oo qof saaray miiska. Aan saab saab. Waxaan soo baxay guri labaad galay. Ayaa diyaar ku soo. Ci oreysh gaana wuu soo baxay. Haga dabar dhuka dhuka. Si ka dhan ka dhaafnaan baa. Waa. Si ka dibe 55. Waa. waa loo xiyaar beeshin ka kabnay meeshii la arkay kulaas qaybta labaad ee taxana taariikheedkanu wuxuu soo bandhigayaa dhacdooyin kale oo ayana muhiima oo ka dambeeyay kuwa aanu halkan kaga warranay waxa ka mid ah sida militarigii maxamed siyaad barre hub culus iyo gaar ahaan diyaarad ku laayeen dadkii ka badbaaday duqeynta iyo xasuuqii ay u geysteen Hargeysa xaaladaha adag ee shacabka intii ka badbaaday duqeynta Hargeysa ay ku noolaayeen goobihii ay u baxsadeen oo ay ka mid yihiin Biyo-Doofaar, Geed Deble iyo Anayo. Xabaalo lagu aasay dad la xasuuqay oo la ogey oo dad roob weyni soo saaray 1979-kii duleedka magaalada Hargeysa. rag iyo xasuuqa geystay kuwii ugu muhiimsanaa iyo inta maanta nool meelaha ay joogaan. Wixii raggaa laga yeeri lahaa sifo sharci tiyo la eegaayo aayaha la dhexlaayo. Dowladdii Imbagaati laga dhisay Oktoobar 2004 iyo habka si bareer ah ay isugu dayayso inay gabood u noqoto dambiilayaasha iyadoo adeegsanaysa diplomacy iyo propaganda. isla markaana iska dhigataraysa aragtida reer Soomaaliland ee sugaya garowshiyo cadaalad. Waxaa kaloo qaybta labaad ka warramaysaa kaalinta shacabku leeyahay markay dowladdu xumaato iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay fahmaan si xasuuq kale iyo xorriyad dhalateeda ay uga gaashaantaan. Haddaba intaanu isku soo noqonayno, nabadgelyo. Oh, shit, I hit that, you.
الله.